waxaan tacsiyeedinayaa oo ka tacsiyeedinayaa caruurteedii iyo ehelkii iyo qaraabadii xisbiga iyo dhammaan shacbiga reer Soomaaliland-ba geerida Xaawe Ibraahim Jaamac oo muddo dheer ku soo jirtay howlaha samafalka iyo u shaqaynta dadweynaha. Waxay ka mid ahayd hoggaanka sare ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Waxaad gabadh saalixad ah oo iyadoo howl samafal ku jirta ku jabtay qadarkiina u geeriyootay xanuunkii ama dhaawacii ka soo gaadhay. Ilaahay iyada hawo naxariisto, Jannatul Firdowsaha geeyo, ha u dambi dhaafo innaga iyo caruurteedii iyo dhammaan shacabiga reer Soomaaliland iyo haweenkaba, gaar ahaan garabka haweenka ee xisbiga iyo xisbigaba. Ilaahay dhammaantiin sambiriyey imaan hay naga siiyo. Xaawe Ibraahim oo ka mid ahayd xubnihii xisbiga ee madaxda u ahaa ee ka mid ahayd haweenka Soomaaliland ee runtii in badan ka shaqeynaya samaha iyo wanaagga ayaa xaqii ku soo degay. Waan u tacsiyeynaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dad iyo duunyo waxay ka tagtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sabri iyo iimaan ka siiyo dadkeedii iyo ahalkeedii iyo qaraabadeedii. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka siiyo sabri iyo iimaan Soomaaliland oo dhan, inuu sabri iyo iimaan ka siiyo xisbiga iyo haweenkii ay ka midka ahayd. Ilaahay sabri iyo iimaan ka siiyo qof walba uu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof waliba maalintiis uu dhimanayaa maalinteedii bay dhimatay. Inana waynu waxaanu leenahay Ilaahay iyadan uu naxariisto, inanahay nagu daba naxariisto. Xaawe Ibraahim oo maanta aynu tacsideedii joogno askeedii, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdaws al-A'la ku arsoqo ehelkeedii iyo caruurteediina samir iyo iimaan ka siiyo iyo qarankaba. Sida la sheegay ama lagu yaqaanay waxay ahayd samafale. Markhaatiga ugu weyn waa jaarka, oo jaarkeedaa ka markhaati kacaya in qof wanaagsan oo maaragtay ahayd in ummadda wax tarta. Maalinteedii bay noqotay qof waliba maalin buu dhimanayaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo ehelkeediina iyo maaragtay ummadda dhammaanteedba samir iyo iimaan ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, waa la wada dhimanayaa. Xaawe Ibraahim Jaamac, Ilaahay si qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo. Su'aalaadkana Ilaahay ha u fududeeyo. Sabir iyo iimaanaha ka siiyo dhammaan qaranka Soomaaliland. Ubadka ay ka tagtay xisbiga Wadani oo ay garabka haweenka ka mid ahayd hoggaanka Wadani, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa naxariista jannada inuu ka waraabiyo. Sabir iyo iimaan dhammaantii bay naga wada siiyo. Qof wanaagsan bay ahayd, qof saalix bay ahayd, qof naxariis badan bay ahayd oo sidaa loo wada barkhaati furay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto gudka hawl. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaawe, 20 sano ku dhawaad ma jaar ahayn, qof kheyr badan bay ahayd ehelkii, qoyskii, caruurtii iyo qaranka Soomaaliland. Qof tacab badan gelisay ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ha qabrayna u naxariisto, khusuusan caruurtii, dhammaan faamiligii, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awl kheyr qabo ugu bedelo. Iyadana maanta waa meyti, waxa kaliya inooga baahantay waa duco. Ilaahay subxaana wa tacaala irgan ha xaqo barayna meelgaadka aqbalo. Jannatul Firdaws a'la bal Ilaahay subxaana wa tacaala qabrayna qof saalixada ahayd, khayrka ka shaqeysa samafala ah, ummadda iyo qarankaba kaalin weyn ugu jirtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqo barayna inay u naxariisto qoyskii, caruurtii, mar saddexaad ku celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo. Xaawe Ibraahim Jaamac, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa naxariistiisa janna ka waraabiyo, ehelkii dadkii iyo ummadda ay ka geeriyootay inay Ilaahay sameeyey iimaan ka siiyo. Inaad uga baryaynaa qof aad u wanaagsan bay ahayd runtii, halgankii dalka iyo arrimihii dalkana ka soo qayb qaadatay. Maalintii u dambeysay dhaawac u gaadhay, iyadoo masaakiin wax u qaybina saba dhaawac u gaadhay, samafal ka shaqeyna saba dhaawac u gaadhay. Qof ahlu jannaa bay ahayd sanadkii, samafalkiina way soo xajiday. Cibaadadana qofka wanaagsan bay ahayd. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan naga siiyo. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xaawe Ibraahim Jaamac oonu taaganahay askeedii, dhammaan dadkii ehelka ahaa iyo qaraabada iyo caruurtii iyo qoyskiiba oonu ka tacsiyeedinaynaa xisbiga Wadani oo ay hoggaankiisa sare ku jirtay haweenka garabka haweenkana oonu ka tacsiyeedinaynaa, ehelka kale iyo qaraabada iyo reerkana oonu ka tacsiyeedinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Qof wanaagsan bay ahayd oo muxsinaad ah
oo sabanfalka iyo wanaagga ka shaqeysa ilaahay ha ugu bedelo beer qabrigeeda beer beeraha jannada ka mid a allah uga dhigo ayaan leenahay sida la sheegay ee laga marakacay xaawa oo maanta geerideedu aanu joogno aaskii oo ka mid ahayd dadka ilaahay khayrka ku manaystay aada iyo aadna u ahayd dadka sabanfala ah ee dadka jilisan aada iyo aada ugu tura insha allah maanta ayay bedeelkeeda heli doontahay oo ka mid ahayd xisbiga wadani siiba garabka haweenka madax ka ahayd ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu aakhiro jannadii ka waraabiyo fardowse ubadka iyo ehelka iyo qaranka iyo xisbigana ilaahay uu ka siiyo ilaahay uu ka siiyo samir iyo iimaan taama xaawe waxaa ahayd qof samafalaa oo iyadoo samafalaa oo dadka wax taraysa ku jabtay dabeetana jabitaankii xanuunkii ka soo gaadhay u geeriyootay ilaahay subxaana watacaala waxaan uga barayaa inuu jannooyinkiisa ku macsuumo weliba jannatul firdows al aclaa ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barayaa inuu caruurteedina samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo nebigu sal allahu calayi wasalam wuxuu tilmaamay qofka afartan qof janaasidii ka soo qayb galaan in wanaag iyo bashbash loo rajeynayo iyo khayr ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo lagu jaar baa lahayd iyadoo howl sabafalo wada oo jaarka caawinaysa ayay sidaas ayay ku jabtay dabatana xanuunkii ka soo gaadhay ayay u geeriyootay saacaddeedina waa dhibatay waxaan leenahay qof waliba u dhibanayaa samir iyo iimaan ilaahay laga siiyo qaranka soomaaliya ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo xusbiyadii ay ka tirsanayd iyo qaranka soomaaliya ba ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo